odayaal dhaqameedyada gobolkaasi Hiiraan ka tirsan ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan ama diidan yihiin hadalkii shalay ka soo yeeray gudoomiyihii hore ee maxkamadaha ee gobolkaasi Hiiraan uu ku sheegay in aanu dawladda taageersanayn. Falastiin Axmed Imaan ayaa wareysatay mid ka mid ah oday dhaqameedyada gobolkaasi Maxamuud Axmed Xooshow waxaan ugu horreyntiiba ay weydiisay sida ay u arkaan hadalka gudoomiyahaasi. adeer odayaasha ayaa ka shiray ilaa xalay ka shirayay warka aan soo saarnay oo warsaafadeedka ah waxa weeye go'aan odayaashu ay gaareen ninkaas wuxuu yiri yani waxaan ka go'nay dawladda ku meelgaarka hore aan u taageernay kala maana noqon taageeradii asaga ayay walaalkay kaliya ku tahay dawladda meel ku gaarka waxaa nooga maqan xaq badan dad badan aan nooga dhamaaday haddaan gobolka Hiiraan nahay kama annaan noqon waan taageeraynaa 24 saac haddii dushana la ka toogtay haddii madaxna la ka toogto waan taageeraynaa taageeradan ku dhimanaynaa muxuu ahaa shirka jaraa'id oo qabta sidaas oo ahay ma garad marka muxuu gudoomiyuhu qoonsadaad isleedihiin oo go'aankaasi uu u qaatay adeer nagalama tashan aniga waxaan idhi jooji waa la joogay jooji shirka naga beriya intii laga gaaraa Georgia niri waa igu diiday jarankaan ku diiday oo yiri oo cawada igu sii yiri saas ayuu yiri muxuu ahaa qoladii warfidiyaytu u yeeray saxaafadda u yeeray waanku ugu kor gaaray waxaan aniguna uga jawaabay anigoo ka aarsanayn asaga sidii jirtay dawladda ku meelgaarka hore aan u taageernay waxaa nooga dhimatay 100 nin oo wada mas'uuliin ah u yaraan ayaa nooga dhimatay oo dagaal aan ku jirin dagaal sokeeyo ku jirin miskeeyo ku jirin sidaa awgeed sacayaara oo si sahlana dawladda uga tabasuli mayno howlaheeda marka muxuu ku sheegay taageernay intaas aan ku sheegay ama garad nabadoon Xooshow muxuu ku sheegay in uu ku qoonsado oo go'aankaas uu qaato maxay tahay sababta keentay in go'aankaas uu qaato gudoomiyaha adeero ma garanayo waa soo dhaweynay xamar uu ka yimid sidii madaxweyne loo soo dhaweeyaan u soo dhaweynay annaga oo qarankeena iyo dadnimadeena iyo hiiraanimada annaga oo yani asuugeynayna oo wanaajinayna oo qalbiga u dhaqayna waa soo dhaweynay wuxuu yiri gobolkeena wixii soo weerara waa difaacaynaa sidaasuu ku warbixiyey waa soo dhawaabaan yidhi gobornatoore gudoomiye barasaaba uu soo dhawaabaan yidhi waxaa ma garanayo wax ku kalifay maalinkii ka saddexayna go'aankaan u qaata ma garan marka adinka hadda maxay tahay waxa xigta haddii gudoomiyihii iyo nabadoonnadii deegaanku ay saa u kala fogaadeen maxay tahay tallaabada xigta oo aad qaadaysaan adeer tallaabaan qaadaynaa ma jiro tallaabaan qaadaynaa kale ma jiro gobolka nagaa difaacaynaa dadnimadeena iyo hiiraannimada hiiraan qowmiyada badanaa ku dhaqan oo qarannimada ku midowday awalna midaysneed haddana midoobaysa inaan gobolkeena difaacno oon qarannimadeena dhuujino intaas way ujeedadeena ninkii yani mataqaanaa asagu go'aan gaarayna asagay gaar u tahay ma garan marka ma ka wada hadasheen go'aankiinaan dambe midka anagu aan soo jeedinay kuu soo jeediyey weli isma annaan waafajin ma annaan wada hadlin marka haddii gudoomiyihii uu go'aan taagan yahay adinkuna aad meel taagan tihiin sidee gobolkii aad uga shaqayn kartaan adinkoo laba fakar iyo laba maaragtay dhinac ku kala xiran ilaahay idanka waa isku duumaysaa adeer waa isku duumaysaa ilaahay baa isku duwaya aqligaa la adeegsanayaa ilaahay idankiis waxaan u malaynayaa isaga naftadiisu inay xoogaa xanaaq ka aheed ayna dhab ka ahayn oo go'aan qaadashada ayna dhab ka ahayn oo yani mataqaanaa soo jiidasho uu rabay hela taa ma garan soo jiidasho maxay ah macnaha dawladda inay yani mataqaanaa waxyaale isku soo afgara waayeen iyo ma aqaan inuu oon macnaha mataqaanaa xoogaa waxyaalo kale uu rajaynayaan u malaynayaa oo dawladda yani si layskugu soo dhawaan lahaa sidaas inuu ku wadaan u malaynahay dhab ayna ka ahayn yani goosashada iyo barbar istaagu marka hadda ka waran bal gobolkii xaaladiisa nabadgelyada weli ciidamadii Itoobiyaanka ahay ma joogaan ciidamada Itoobiyaan weliganaba nooma imaan adeer meelaha waxaa laga sheegaya kalabayr iyo ayaa laga sheegayay ninkii labis madow wato oo tuuto wato waa maxaana laleeyahay ma aha ma aynaan arag nimankaasu nama soo dhawaan ciidamadii caadiga ahaa oo gobolku lahaa ayaa jooga gobolka kaasina wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Xooshow oo ka mid ah oday dhaqameedyada gobolkaasi Hiiraan u warramayay Falastiin Axmed Imaan.